wanaagsan dhageystayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada qaybta 14aad ee sheekada xurmo daran iyo xariir dumar waana fikraddii xayir cali rooble nambarkan oo soo wacay oo asid u taabanay mana aqaani nro eere wala sabir waay beelay aku cilnaa sabarka waas ka dareema muugdo inuu yahay nambarkee waraamato ugu soo celiska waraamanta dhisidii taabanay waad kanaysa halo haa halo sabir seta waafi ana iyo warkiisi aafmad koor ma tan anoo hooyla fadhiya ma tan soo ciisano hooyla joogtay haa marka sawayda aniga wiilwiil iyo waxa si ma jecel markaa sasa si taabanay hooyo had ibarno aad ibarno kaska dooday soo ah adiyad waxa rabtaa ma yaan banaanka boorsada inta guriga inta la isoo dhigo oo qolka walaashay kulli soo dajinaa ma taas ahween abu aswaalad hayga dhigan koore bilaaw leeb joogay mid kale lambarka marka koo ugu daminayna ay tahay ma fahmiyeenno mar dambe telefoonka restar u dir markino oo isoo qab telefoonka is jam gree ee harto waxaan ku soo amta qana ee harto baahi gabar caafimaad kaanta dhama xidda dhama fiicayeen ma sha Allah alxamdulillah ma doonka koor nabad walaal biyo aan koor ma maqsiin ma doonka ha akhrna he ma doonka dhan aan laba ma hada harto aan ku fiicanay muqta ku kala dhan way dhibo yaan ma hada male harto school kana ma qaan walaal ma gaagan wala sheegoya ma yeey hal sheegoya hadane khair majro macalinka sheegoya maxan ka qaanaa haya kiya ah migda first kaas mawduuciisa wallahi afka cunaa da maqlanow daar kelaamkiisa ha maqla jir afku wiidhudaya hadal buu ileey ay wax ku soo riixay soo sheekay brother arday maanta waxa imir ka jaamacad qana ha jaamac milk dark mano iyo kan oo calooli halash ha labada asba caadi ka gamaa macnaa ee imaad haye hadan kan ku soo raasnaa aan igu sabsan ha noo ee horeyan niman ka sii niman ka soo hormay yahay ani adi dirsanay ugiin muqta haye marka laakiin waa afir gardara waa iyo taad kada qosha ku hayo horta asaran ee ha qorsha abuur ma yartu waxay sheekaa ugu dhacsan ila galanta ha ku gaara marka abuu taabtay aniga cusbay u qortay qorsha ku keen rabaa noo marka galad torta asaran qorshaha waa i dambeena waxa leedahay isheekta diba qorshaha gaarina xiliin qorta imtixaanka ma dhacdo aan timu weena ee ha waa dadaala maxaa aalinka macalinka fuudayno dhoyan macalinka markii la burin doonaan ka boqoyaa kee maliki yaa saxsan ma haa bay dis niyal maalka smaalka soo eeg dawada wala dis korkan ka buurro laga buurro war ha laga buuray laga buurnaan ma hadan igu jirto wax kuma qabo waxnayga lama dhaxeen hala buuri ma ahane buugta wax kuriga xataa hala jaxjax hadii la roo ana qorsho ku hayo aan isas wala naceeb u qabina qorsho qorsho degina gurba sarkena qorsha galab misarqnaniyo galab sadiya sheekada hada iisto abo bora washadan tay iswaay asar ma kasoo tokod mart ah jaamacay calooley gaashay ismay soo dabo ma ku soo wadaayay ana hada qorshada gane casr markaan soo tukana maart aan ku maana yak boobonaane waqtiga casrkaas kulayl waad noqdo koy toban saac amal gurigeena agtiis ma keno okay la isku arkayna no okay koy toban saac amo ha marka soo arkayna waad dhayn aan ku magrib kanina guriga ku soo dukada araba halkaas saacay ma waxa sheegay ha dirjig baan kaleena casrkaas ku keenana nab ila cunugaan uma begin cunugaan uma begin laakin rabta balanta uu sheegay hadda waa ka daba dhukaleeyay ka jiklabtay anay taala ana waqti baa bidhow yahay ina had isdiyaariyo waay krenka yes parfumka isu qabo intaantan ana hoyno jiftaay tiil dadan oo jiftaay oo isboo jeena tartiib aalba ku xiraas tartiiba okay ana si socdo markay ka tagday hooyo nim fahmin ha na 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 wa ichili abo ima sidaysid aniga wa xaraha dilalis irigooda ilaali jira ka xagaana duruf fugana kaaga hirima wa fahmi jada ma hoow mariyan maratub taw qaadan la qaada ma hoow cagta kan aqtu saara ma hoow tagay arka qof tuula balan sanay waan in biriga soo gaado suqal arag sawirada saudi arada weerdaalo sadbo qabtaa marka soo aniga balan isheeg laakiin ana shaqadiisa qaan wuxuu si furfuri kana meesho amide baha soo dawaca meelow taagan ma hoow taagan hadda waa suga aniga ilaa aan waa jooga meshe ah waa jooga ma uley okay
انت اسكو سي كابنا او حدي انو سو فيرشي واك او ما يكاد انو اركب الربا انو بلان كان انو اسكا فشل مره سرتي سنه سو غا دهر ربا ارارك نبا كان ادوغي سو راعي واسكو فرفر اسما قرشان ماقلا جرا سولول كبه هغلي حدا حو اسكا فيرفرا دانيير بوت سرا عمل سو فرفر شاتك وسق ما او تا لحيتا غربي سي حو كدمها وي صبر اي يور صبرين عفات كور كدعه كدعه وركسي عفات كاغا الحمد لله الحمد لله صفرس وافد يا واقف مد كلا يجني وتقول مسك عندنا هويدين وقتينه هي ما عندي خيال جبتنا قداف صاحب يا صبي يقولوا مجوك تحافظ اسرع له هنا ما يا صبي ما قنت ايه ما قنت عروس عندنا ها او كذا ولا احمد في قناه وجهن وحرين هنا يمد قفر ضب وقفر ضب تاس salaam midan iyo madax xafiiqan isoo farxay isoo salaama isugu qosqos lahayn arag u kaad waa sugaa haddu tigmay isku kidimay ii kaad haye war sabro war kasiinyo waxay dhahday adey horta waxa kaala yaab halka mar isoo wacad guriga adoo maado u raadinay isku soo wicis adoo buug raadinay isoo wicis adoo xisaab laga shaqeynay isoo wicis waxay leedahay warkaaga la waday ana waa dibeyno saaxiib horta markaa waa dibaa mugta ana horta darisanahay adeyn waxa la adris aakhir adris ha ar inda sharer ke portugay wa gabarti gabar in saaxibtay ka waran xaliimashi gabartay ruway ee ku asasra xafad la way isku dugsi quraanay wiligood aha jireen isku maxala isku iskool way heeska sheekaysan heeska u gorba gabartay hadan ka cayso xanaaq tartir oo yidoo wacdo gorba walaxay u meeri rabta iga wadan hooliga kala qabsatage ilaahay ay xafido ee adduun dirs aakhir dirs ali rat mugta sax sax waa dirs kan ogta xaq badan isku leeyahay laati ana ku dirsnimada waxaan sii dheernaa la isku fasalna isku dugsi aan dirna wadigeena waa ogta mugta waa ogta ana iskuul macalinka waxaan u dhiga markasta waxaan dhahaa macrifatul qadiim khayr min an-nasr khayr min an-nasr ah marka waa ogta anoo aniga adigana ma qasano ma qasano adoo yaraan ku arki jiray mugta ana adoo weey man ku arkay garba markina arka saaxiib horta waa dhidhiba warkaaga mid kale jaamac aan iyo calaalkaan waa ka yaabanahay saaxiib horta dadkaas gabdha amal waa war le raadinayaan war la gabar ee bur maradi abu ina sinnu 10 taayma warkii gidis war le raadinayaan 4 ka saac leey saan waan ma toyi ma marka ana adoo isku keento maayeen mugta ila sumaya saaxiibtin sumaya saaxiibana hadii dirsna waana mugta isku keento maayeen marka xisniin waa xog badan kala marka ay ma ahaayeen xiliin ka wadaas soo saay ma dhac mugta ina saq si fiican ku naqaan uma lahayno hadaan gabar mugta saas waay ah maalin kan oo maal xasan maal xasan maal xasan waa soo daa isugno maal xasan shukaan sadan maadooyinka u fuday maadooyinka baan xasan ma badhaad amal maal xasan ka kiti ma badnaa haa satin weena haa ma badhaadaa laa inta maadooyinkeed waan run horta maadooyinkiis ma dhacdaa ee maxaa maadooyin kale oo mid cibaadada la xaquuraa kuwa kale soo qaadane kuwa kale xogaano allah maanta warkaas ma fahmin ay maano hor inay imaad saabo maanta ma aanu tii sheegaysan maano hor soo kuma dhin inuu furim ku soo diray ha saan baan hor kuma dhin kaas aniga wax igal dhaxay ma lahan run ya maharan dhewaar ku sheero ana hata shaki agale maxashik shaki maxa ku gala shaki u gala waxaan dhahayna hadduu ku arko biska qoslaama asay u taalahay ani maano qoslaama ayra tan markaasi arkano qoslaama ayra taade la ismaaya hada inama nis shak sabir wala biya harta ku dacwina ani bisra la taaga fiir ani wax iskuul kareekto walaashaas sumaya saaxib kana ahay laba wiilish markay tagti xitaa macalin arday wax iskuul ka diris la ilaan jalaatada isbuuski banaanka u doonnaa waa ogtahayna kaliga saaxib kala ahay maanta waxay ii keentay jaamac iyo abdicalal oo 3 sano ka hor anagana ma anagu 8 sano iskuulka soo dhiganeen inay war ku keenay soo aaminteen ma aaminin ma aamin ana ku difaacay saaxiib difaac waa kama ka shaqsanayda ma wax ka kaftan hada caadi waa bal ee yani fariimaana fariima ay sheegaysan ee fariima asaa soo diray ana ma soo diray ana fariin uma dirin daar kulabki ma ka soo fariima maya ee gudaha heeno balaadro iyo wadken waxa ka dhaxmay macalin kaas markaa magaciis ma qaran aniga maya bis bis soo shaqala ku maasa fursan uga banano ha aniga wadna ku sheegay ay haafs umu jamaleen oo macalin kan waxa dhigistayaal intaas hayno joogto qaybti 14aad ee sheekada xurmad daran iyo xariir dumar intaan qaybtan qaybti xigta ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo